Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga kusoo dhawaada barnaamijyadeena caafimaadka indhaha. Videogan wuxuu gaar u yahay dadka qaba sokorta. Haddii uu jiro qof qaba sokorta, ha ahaado familkaaga mid ka mid ah, ha ahaado waalidiintaada, asxaabtaada, videogan u share garee. Hore waxaan ugu soo hadalnay sokorta meelaha jirka dhibaateyso. Waxay dhibaateysaa keliyaha sidaan ognahay, neerfaha qofka dhibaateysa, immune systemkiisa difaaca jirka ayay baabi'isaa. Meelaha dhibaateysa waxaa ka mid ah indhaha. Hadduu ilaahay yiraahdo videogan waxaan idinkugu tusayaa qaabka indhaha ku baabi'iso. Videogan qof kasta oo sokor qabo u share garee. Waxaan rajeynayaa in wax badan ka faa'iidi doono hadduu ilaahay yiraahdo. Mar labaad isku soo laabasho wacan. Dad badan oo sokorta qaba ayaa waxay u tageen dhaqaatiir, kadibna waxaa lagu yiri sokortaadu waxay baabi'isay qeybaha dambe ee indhaha. Hadduu ilaahay yiraahdo waxaan idinku tusayaa videogan aad ku arki doontaan qaabka ee u baabi'inayso sokorta qeybta dambe ee indhaha. Hadduu ilaahay yiraahdo waxaan arkaynaa isha guud ahaan qeybta dhibaateynaysa sokorta waa qeybta dambe. Markii isha sidaas loo weyneeyo, qeybta dambe isha ayay dhibaateynaysaa. Isha gudaha ayaan u galaynaa hadduu ilaahay yiraahdo. Qaabka isha u dhibaateyso sokorta ayaan arkaynaa. Qeybtaasi gaduud ee idinka soo horbaxayo waa qeybta ugu muhiimsaneed ee isha. Qeybta dambe ee isha ugu muhiimsaneed waa ay sokorta dhibaateynayso. Qeybtani maxaa ku yaala marka? Waxaa ku yaala sida ujeedaan xididihii indhaha ku yaalo, neervihii ugu weynaa isha ku yaalo. Guud ahaan meeshan waxaa loo yaqaanaa retina. Waa qeybta dambe ee isha, waxaa loo yaqaanaa retina. Marka waxay ka kooban tahay saa ujeedaan neervayaal. Waxaa ku yaala dhexdeeda waa optic nerve, waa neervaha ugu weynaa. Sidoo kale centerkeeda waa macula, waa meesha ugu muhiimsaneed oo clear visionka qofka sida saxda wax ugu arkayo. Marka maxaa dhacaya marka qofka sokorta qabo? Maxaa ku dhacay? Qofkan hadda ishiisa normal waa, dhibaato dhama qabto. Laakiin qofka waxay ka dhibaateynaysaa sokorta dadka qabo qeybtaasi dambe mataqaana ay waxaa ku dhacayo dhiig ay ku sameysmaa, xididihii ayaa mataqaana baaba'ay. Marka dadka oo sokorta qabo mostly waxay dhahayaan dadka oo mataqaana stage ayay leedahay. Marka stageka waxaa ku dhacaya qofka wuxuu leeyahay waxaan arkaa dhiig ay arkaa. Marka dhiigaas uu arkayo waa xididihii oo qarxay oo mataqaana oo aneurysm waxa la micro aneurysm waxa la oo ku sameysmaa stageka koowaad. Marka stage ay leedahay. Stageka labaad waxaa ku dhacayo waxaa ku sameysmaayo neervayaal cusub ayaa mataqaana ayaa sameysmaayo. Sababta neervaha cusub ee u sameysmayaan waxaa baaba'ay neervihii hore ayaa baaba'ay. Neervihii Ilaahay u abuuray ayaa baaba'ay. Marka maxaa dhacaya? neervo cusub ayaa sameysmaayo. Sidoo kale stageka kale mataqaana xidid yar yar ayaa sameysmaayo. Sidoo kale waxaa kaloo baaba'ay sokorta waxay kaloo baabi'inay makulada ayay baabi'inaysaa. Makula sida hadda idin sheegay, makula waa meesha ugu muhiimsaneed sokorta isha ay kasii baabi'inayso makulada. Marka qofku waxaa la rabaa inuu iska taxadaro. Marka saa hadda ujeedaan qaabkan ay qofka u baabi'inaysaa. Marka daawadeeda iyo dadka ka dhibaateynaysa waxaas gadaal dambe ayaa ku arkayna. Run ahaantii aad ayay muhiim u tahay qofka inuu iska taxadaro oo heerkan isha ay soo gaarin. Hadday lacala soo gaarto qofka heerkan isha ay soo gaarto, qofka waxay ku sabaysaa aragtida dhan inuu waayo qofka oo indhoolo uu noqdo, oo indhoolo aan waxba laga qaban karin inuusan noqdo. Marka wax yaa khatar ugu jira. Marka laba arrin aan ka hadlayna duulaarada yaa khatar ugu jiro iyo sidee looga hortagi karaa. Waxaa khatar ugu jiro dadka oo dhiig karka qabo. Dhiig kar iyaga qabo haddana sokorna way qabaan, haddana pressurekoodana zaaid u kacsan yahay. Marka riski khatar ayay ugu jiraan. Sidoo kale dadka mataqaana sokorta qabo, sokor ayay qabaan mana iska controlaan. Tusaale ahaan xalwo ay iska isticmaalayaan, mataqaana sokor isticmaalaan iyagoo og inay sokor mataqaana sokorta inay qabaan jirka iska dhex fadhiso. Markii sokorta laga hadlayo qofka waxaa la lahaa jirkiisa dhan sokor ha fadhiso oo mataqaana dhiig dhan sokor iska dhex fadhiso, meel la geeyo la kala la'aya. Asigoo dhibaatadaas uu qabo sokortiisaas jirkiisa ugu badan tahay oo haddana wuxuu isticmaalaa sokor. Marka dadkaas khatar waxay ugu jiraan qeybta dambe inay sii baaba'day oo isha aragtay indhoolo uu noqdo.
keliya indhoolo ma ahane keliyaha xataa qofka way ka dhibaateynaysaa, neerfayaasha ka baabi'inaysa, difaaca jirka oo maanta hadduu hargab yar uu ku dhaco ayaa qofka maanta dhan uu la xanuunsanaya. Sidoo kale qofka haddii cirbad yar ee muddo, iska dhaaf wax kale, cirbad yar haddii muddo ayuu isbuuc dhan meeshaas ay bukaysaa, iska dhaaf qofka inay wax saraan ama dhaawac bir ay taabto. marka midi haddii kusii sarto qofka mataqaanaa biloon inuu qofka lasii xanuunsada laga, sababtoo ah difaaca jirka ayay sokorta baabiisay. Sidoo kale dadka cayilan iyagoo sokor ay qabaan oo sokortooda ay zaaid u kacsan tahay haddana sii cayilan yihiin oo wax almiinta ma sameynayaan, marka halis ay ugu jiraan in ay sokorta qaybta dambe baabi'iyaan. dadka sidoo kale kolestaroolka qabo oona kolestaroolkooda oo zaaid u daran yahay, iyagana khatar ayay ugu jiraan. Sidee looga hortagaa marka in xaaladan isha ay ku samaysmin? Sidee looga hortagaa? Waxaa looga hortagaa qofka inuu pressurekiisa uu dejiyo. dhiigkar hadduu qabo qofkaas oo sokorna uu qabo, inuu dhiigkarkaas uu iska dejiyo oo iska normal oo ka dhigo, waxyaabaha ku kicinaya cusbada iyo stresska waxyaabahaas dhan uu yareeyo. sidoo kale daawadan uu isticmaalo hadduu daawo mataqaana uu qaadanayo. midda labaad waa dadka sokorta qaba sokortooda inay normal ay ka dhigaan. dad qaarkooda iska warheynin 300 400 iska maraysa, mataqaanaa xaaladooda ma ka warhayaan, marka halis zaaid weyn ayay ugu jiraan. sidoo kale kolestarool haddaa qabtid, haddaa cayilanta, dadka sigaarka isticmaalo, waxaas dhan dhibaato iyo mataqaanaa khatar ay ugu jiraan. marka waxaa la rabaa inay mataqaanaa iska taxadiraan. ugu dambeyntii videogan intaas ayaan kaga hadlaynay. mataqaanaa treatmentiga daawada qofkaas waxaa lagu daaweeyaa mataqaanaa laser ayaa lagu daaweeya qofkaasi oo qaybtaas dambe markii nabrahaas ugu baaba'an ku baaba'ayaan oo lagu daaweeya. waa idinkaga mahad celinaya wixii su-aal mataqaanaa noogu rab qaybta commentiga. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.